xaflad anaga noo tahay anaga maadaama aanahay dhallinyarada muqdisho maxay noo tahay meesha xaflandan sawirka hadii lagu galo waxaa isleeyahay meesha muqdisho ma ahan waana isla caasimadii dhexdeeda waa xilli qoraxdu ay sii gaabanayso muuqaalkii uu sii madoobaanayo mugdi la gelayo xilli habeen ah xaflandan xaafad ka mida magaalada muqdisho laakiin marka aad ku sugan tahay aad u malaynaysid inaad joogtid wadamada reer galbeedka xaafad ka mid ah ama wadamada reer yurub dhallinta goobtan u yimid dalxiiska iyo tamashliinta ayaa hoga tusaalaynaya muqdishada cusub ee la tartamaysa magaalooyinka bilicda iyo quruxdooda ay hormartay ee wadamada caalamka dhallinyaro iskugu jira hable iyo wiilal si heer sare ah u soo qurxiya hablabiskooda qaarkoodna wata dhar dheeri ka ah kuwa ay ku labisan yihiin uguna talagalay in hadba nuuc ay ugu galaan sawiro bidhaan aragooda uu soo jiidanayo qofka arkaa ayaa degmooyin fogfog uga yimaada goobtan maasha allah horta niyo meeshan waxaa loo imaadaa macnaha qof walba macnaha qaabkii macnaha sawirad loo gala inaa lagu soo muujiyo dalka macnaha quruxdiis meesha aadan waxaa waaye background qurux badanaa leedahay dadka waxaa waaye dhallinyarta in badna waa soo wada xiisayaan maasha allah waa ku faraxsanaa dhallinyarta waxaa waaye meeshan horta dadka in badnaa ma kasi jirin balse hadda meeshii sawir haddaa lagu galo waxaa waaye yacni dadka dhan waxaa waaye waa wada ogaadeen meeshan haddaa sawir lagu galo dadka dhan waa ogaan karaan meeshan waxaa deganahay madiina deganahay adi madiina ugumaadaa waa degmada hodan yacni inaa sawir ku galo oo macnaha ku baashalo isku muujiya umaadaa magacaygu waa xasan axmed cabdi waxaa ka mid ahay dadka tiktoka isticmaalo tiktokerska marka habeenkii meeshaan dhallinyaro badanaa isugu imaado si maxaa ladhahay isugu madadaaliyaan wax ay u duduubtaan sawirada halkan sawirkii oo halkan lagu galo waxay la mid tahay adoo galay galab 11 saac ama 10 saac oo kale macnaa habeenii maalin inay tahay mala kala dareemayo meeshaan aad ayay qurxoon tahay teeda kale macnaha muqdisho meelaha ugu quruxda badan ayay ku jirtaa meelaha qaar lacagta lagu gado ayadaa ka qurux badan aan leeyahay tana wallaahi aad iyo aad ayay qurxoon tahay quruxda iyo bilicda ay la gaartahay xaafadan oo ka mid ah xaafadaha ugu qurxoon degmada hodan ayaa sabab u noqotay in dhallintu ay ula baxaan xaflandan taasi oo tusaale u ah bilicda sannadihii dambe u soo iftiimaysa caasimadan lagu qiyaaso in dadka ku nool ay ku dhow yihiin 3 milyan oo soomaali ah oo u badan dhallinyaro saaxiib waa cabdiwali maxamed isaaq meeshan magaca dhallinyarada baa waxaa ladhahaa xaflandan annagaan ulbaxnay bilicdan iyo quruxdan ay leedahay maasha allah ilaah ka dambeeya ilaah ka sukow bulshada soomaaliya ka dambeysa inaa saa noqoto maasha allah inaa usu sawirnan habeen walba aa soo dalxisnane alxamdulilah nabadda maasha allah nabaddeen ilaah nuu si siyaadi aa dhilaaya meeshan waxaa dhallinyaro u doorbidaan xaflandan la baxna macnaa xaflandanne waxaa loola baxa waxyara ma aha habeenkay qurxoon tahay haddee maalinta eesha neexitaa oo bajaajada ismaraan habeenkay qurxoon tahay habeenkay jawi degan tahay waa kaa marka maasha allah ilaah nuu si siyaadi aa dhilaaya dhallinyaradan iga dambeeya iyo kuwo kale oo ka badan oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa galab waliba iyo habeen waliba halkan usoo damaashaa taga waxa ayna ku galaan sawiro aad u qurux badan kuwaasi oo indhihii daawada ay soo jiidanayaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta caasimadda ayaa ka turjumaysa in dhallinyarada xilli habeen ah weliba xilli dambe halkan ay ku gaaraan iyaga oo damaashaad dalxiis iyo sawiro ku galaya halkan xasikaafi xaaji maxamed shabeelle TV xaflandan muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas